sida aad warkaba ku maqlayseen mas-uuliyiinta dalka turkiga ayaa laga soo xigtay inay aaminsan yihiin in la dilay saxafiga la yidhaahdo jamaal khashoggi oo u dhashay dalka sacuudiga oo la waayay 4 maalmood ka hor kadib markii uu galay qunsuliyadda dalka sacuudiga ee ku taala magaalada istanbul halkaas oo uu u tegay si uu uga soo qaato dukumenti ku saabsan guur uu qorsheynayay in uu galo. mas-uul ka tirsan qunsuliyadda sacuudiga oo istanbul jooga ayaa beeniyey eedahaasi. cabdixakiin maxamuud sharwac ayaa warbixintan inoo diyaariyey. arrintan wariye jamaal khashoggi ayaa noqotay mid indhaha warbaahinta caalamka si weyn u soo jiidatay maalmihii ugu dambeeyey islamarkaana aad wax looga qorayey iyadoo noqotay mid ka mida mawduucyada ugu culus ee la falanqeeyo. bal ugu horreyn baana eegno qofka uu yahay jamaal khashoggi. cabdirashiid jeeni waa agaasimaha xarunta daraasaadka iyo siyaasadda ee freedom center ee fadhigeedu yahay magaalada hargeysa. waa nin sacuudiya weeye, ninkaasi waxa weeye nin wariye ah, wakti dheerna ayuu kasoo shaqaynayay warbaahinta. waa nin qoraaya, warbaahin fara badan oo kala duwan buu usoo shaqeeyey, qaar wadanka sacuudiga laga leeyahay, qaar wadanka dibadiisa laga leeyahayba. dhanka kale waxa weeye nin dadka ka faallooda siyaasadda weeye. ninkaa jamaal waxa weeye run ahaantii wuxuu ahaa nin aada uga soo horjeeda habdhaqanka dowladiisa sacuudiga iyo ficilo fara badan oo uu sheegay inay ku kacdo, hadday tahay dhanka diinta iyo hadday tahay dhanka dowladnimadaba. jamaal khashoggi ayaa sida wararka lagu helay tegay xarunta qunsuliyadda uu sacuudigu ku leeyahay dalka turkiga, gaar ahaan magaalada istanbul maalinnimadii salaasadii ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay, iyadoo intaasi kadibna aan la helin meel u jaan iyo cidhib dhigay. 2 Oktoobar ayuu isagoo jooga magaalada istanbul ee wadanka turkiga ayuu wuxuu document iyo waraaqo ayuu wuxuu u doontay qunsuliyadda wadanka sacuudiga ku leeyahay magaaladaas istanbul, isagoo sida la sheegay doonayay documentkaasi kuwa la xidhiidha arrimo guur iyo isagoo ku mashquulsanaa. marka laga soo bilaabo maalinta oo bishu ahayd 2 Oktoobar ilaa iyo hadda waa lala-yahay. ninkaasi meel allaale iyo meel jaan iyo cidhib dhigay waa la waayay. mas-uuliyiinta turkiga ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in baadhitaan hordhaco ay sameeyeen ciidamada boolisku uu tilmaamayo in ninkan la dilay, islamarkaana ay aaminsan yihiin in dilkiisu ahaa mid qorshaysan kadibna meydkiisa laga saaray qunsuliyadda. cabdiweli maxamed siyaad waxa uu ka faallooda arrimaha siyaasadda waxaana uu ku sugan yahay magaalada istanbul. wararka u dambeeya waxay xoojinayaan in jamaal khashoggi oo ahaa wariye dalka sacuudiga u dhashay ilaa talaadadiina lagu la'aa kadib markuu galay qunsuliyadda sacuudiga istanbul, waxay sheegayaan in ninkaas la dilay kadibna meydkiisii meel kale oo qunsuliyadda ka baxsan loo qaaday. saasay wararku u badinayaan, inkastoo laga soo xiganayo warar ilo aan rasmi ahayn oo amniga iyo kamid a saraakiisha dowladda turkiga, laakiin weli ma jiro war rasmiya oo dowladda ka soo baxay. jamaal khashoggi oo in muddo ah ku noolaa waddanka maraykanka kadib markii uu si iskii ah isku mustaafuriyey isagoo ka cabsi qaba halisa ka soo waajahda aragtidiisa ku aadan siyaasadda sacuudiga. haddaba maxaa ilaa hadda caddayma lahayaa ee ku aadan halka uu ku dambeeyey? waa kan mar kale cabdiweli maxamed sayid. ninkaas sida laga warqabo qunsuliyadda sacuudiga istanbul ayuu galay. dabcan waxaa la hayaa duubitaanadii iyo muuqaaladii markuu gelayay. qunsuliyaddu waxay leedahay kaamirooyin, dhulka ku wareegsan o dhan waa dhul diblomaasiyiin safaarad, marka dhul aad loo amnigiisu usugan yahay. markuu gelayay waa la hayaa, laakiin kasoo bixitaankiisii meeluu ku dambeeyey lama hayo. wax duubitaana iyo wax muuqaal lagama hayo. qunsulka wuxuu sheegay in qunsuliyadda gudaheedu aysan lahayn kaamirooyin. arrintaas oo arrin aan la rumaysan karin oo aan mantiq ama suurtagal ahayn. marka inuu gelayo waa la hayaa, goor kasoo baxayna lama oga. dad baa banaan ku sugayay oo la socday. marka taas waxay muujinaysaa, iyo marka lagu daro in la waayey muddo ilaa talaadadii, waxay muujinaysaa in ninkaas ama meesha lagu dhaxayo ama lagu dilay ama meel kale la geeyey. wararka ilaa hadda la helayo ma xusayaana sida dilka loo fuliyey. hase yeeshee qunsulka sacuudiga ayaa sabtidii iyo wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dalkiisu gacan ka geysanaya baadhitaanka khashoggi. haddaba maxay baadhitaankan sacuudigu ogolaaday uu soo kordhin karaa amaba lagu heli karaa caddaymo? waa kan mar kale cabdiweli maxamed sayid. sacuudigu way sheegeen, laakiin waa arrin aan sida la sheegaya macno badan keenayn. 5 beri ka hor bay arrintu dhacday. laakiin haddana ayadoo saas tahay, sacuudiga waxay soo direen dad arrintaas ka qayb qaadanaya baaritaanada. dowladda turkiga way soo dhaweysay, baaritaankiina weli wuu socdaa. waxaana moodaa in dowladda turkiga isku dayeyso in mataqaanaa si arrin diblomaasi arrinta loo xaliyo, oo mataqaana inta aysan soo bandhigin waxa xogta ay hayso, bal dowladda sacuudiga iyadu is-afgartaan sida waxu jiraanna loo sheego. laakiin waxaa moodaa in dowladda sacuudiga weli arrintaas madax adayg
ay ka muujinayso oo aysan doonayn. dhinaca kale sabtidii shalay ayaa mas-uuliyiinta turkigu ay sheegeen inay bilaabeen baadhitaan la xidhiidha halka uu ku dambeeyey jamaal khashoggi iyagoo intaasi sii raaciyey inay soo heli doonaan halka uu ku dambeeyey. haddaba maxay yihiin tallaabooyinka sharciga u bannaana turkigu inuu qaado? waa kan mar kale cabdirashiid jeeni, agaasimaha xarunta Freedom Center. sidaynu ogsoonnahay shirwacow, xeerka Vienna Convention 1961 wuxuu dhigayaa habdhaqanka ay wada dhaqmayaan dawladahu iyo qunsuliyadaha iyo safaaradaha. marka wuxuu mamnuucayaa ogolaansho la-aanta dawladda leh qunsuliyadaas ama safaaradda inaanan dawladda ay ku dhex taallaa marnaba geli karin, oo ay ka dhigan tahay sidii meel ka baxsan oo ku taalla wadankii kale. marka xasaanadaasi waa jirtaa, waa run, laakiin dhanka kalena mas-uuliyad baa saaran wadan walba oo jooga wadan kale oo safaarad ku leh. hadduu wax dhibaato ah ka geysto waxaa jira shuruuc hab loo maro oo caalamiya oo isla heshiiska ku qoran in markaa waxaa la gudboon wadanka turkigu inuu baadhis sameeyo, hay-adihiisa baadhistu inay la yimaadaan xariifnimo ay ku soo ogaadaan ninkaasi meesha uu ku maqan yahay. kadib markay soo ogaadaan ay helaan caddayn dhabana, waxyaabaha u banaan waxaa kow ka mid a inay dacwad caalamiya ka furaan. arrintaasi waa u banaan tahay, waa kow. waxaa ka labaadee u banaanay waxa weeye arrintaasi waxay xumaynaysaa haddii ay sidaa ay turkiga ku doodayaan u dhacdo, waxay xumayn doontaa xiriirka wadanka turkiga iyo wadanka sacuudiga, sababta oo ah in safaarad ama mission shisheeye ahi uu wadan ka geysto arrimaha qafaalashada ah ama dilka ahi waxay ka dhigan tahay isku day dagaal oo labada wadan ka dhexdhac sida ay procedureska iyo protocolka caalamiga ay sheegayaan. arrinta iminka loo baahan yahay waxa weeye ugu horeysaa in bal arrintan cadaymo adag loo soo helo, waana iska adag tahay run ahaantii markay arrintu sidaas oo kale safaarad iyo diblomaasiyad iyo xasaanad u gasho in cadaymo sidaa u waaweyn loo helo. dalalka sacuudiga iyo turkiga ayaa muddadaasi kadib ay ka soo baxayeen aragtiyo iska soo horjeeda oo ku aadeen maqnaashiyaha jamaal khashoggi, iyagoo turkigu uu ku doodayo in aanay jirin wax caddaynaya oo sheegaya in uu ka soo baxay qunsuliyadda, halka sacuudiguna uu dhankiisa ku doodayay in isla maalintiiba uu ka soo baxay qunsuliyaddaasi. jamaal khashoggi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba caan ku ahaa aragtidiisa ku aadan ee uu kaga soo horjeedo siyaasadda waddanka sacuudiga, isagoo qaar ka mida warbaahinta caalamka kuwa ugu afka dheer oo ay ka mid tahay Washington Postna ku qori jiray qormooyin uu ku durayo siyaasaddaasi dalka sacuudiga. aad ayuu mahadsan yahay cabdixakiin maxamed shirwac ayaa warbixintaasi noo diyaariyay. halkaad kala socoteenna waa